والسلامتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب ورمتيات كان توسو هذه دونا ما دابا للجو وحيل أفرة ووقت ودعيو شركة أي كتشيغا بلوين تهوية ورمتيات شروين أي كقيب غلين قضية شدقنك حبنا كترسن ميدوغ مرشحين تا هلوانا كترسن لبادة أقل بارلمانك هلوانا كترسن بارلمانا دقل مدوك يهير شبالة أغوني هنو هوين يدلن يرو kasoo jeeda beesha hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda koow inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhamaaday ay u kordhiyeen madaxweynaha hore ee muddo xileedkiisu dhamaaday iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne soomaaliya labo in si degdeg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin saddex in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaanu ku baaqaynaa in shir degdeg ah iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee siyaasadeed ee dalka iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah afar shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday iyo guddoonka golaha shacabka shan waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta taliyaha nabadsugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajendaha muddo kordhinta lix shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka soomaaliyeed ku matelin go'aankaas waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan soomaaliya gaar ahaan deegaanada beeshu degto haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu todobo shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland aqalka sare ee baarlamaanka federaalk midowga murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ee dalkeena kahana qaadaysa sideed shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta amisom inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed sagaal shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeed ka soo jireenka ah ee xukunka sida nabad ah laysku wareejinayo 4 sanaba mar taasoo udubdhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuqraadiga ee dalka ka hana qaada toban shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantahay Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.